way bilaabatay mucaaradnimadii sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya ee isaga mar ra-iisul wasaare usoo noqday maxamed cabdulaahi farmaajo halay kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee muqdisho kulankaasi oo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xasan sheekh maxamuud iyo sidii runta loogu sheegi lahaa joojinta arrimaha dastuurka iyo in dastuurka laga qaybgeliyo dhammaan qeybaha kala duwan ee saamiileyda siyaasadda haddaba kulankan kulamo badan ayaa xigi doonaa waxa soo socda iyo webiga yaaween ayeyna sheekadu maraysaa oo muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa isbeddelka siyaasadeed ee kusoo wajahan soomaaliya haddii ay tahay markii ugu horeysay oo xidigaha tube aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa seddexda bisha maar soomaalinimo xad ah labada kun iyo afar iyo labaatank waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan xasaasi ah xalay ku yeeshay magaalada muqdisho xilli ay dhisayaan isbaysi ka dhan ah madaxweynaha talada jooga xasan sheekh maxamuud iyadoo dad badan layaab ay ku noqotay in sheekh shariif sheekh axmed mar kale uu dhinac istaago maxamed cabdulaahi farmaajo oo uu ka cabanayay muddo shan sannadooda kana mid ahaa dadkii lagu weeraray hotel mayda loo diiday diyaaraddii u socotay magaalada kismaayo lalana soo ridi gaaray sida ay mucaaradka aaminsan yihiin diyaaraddii xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xildhibaano iyo xubno kale oo mucaarada wariyaal ay saarnaayeen oo beledweyne ku socotay oo lagu eedeeyey farmaajo inuu ku taliyay in raadaarka laga damiyo si markii diyaaradaasi shidaalka uu ka dhammaado ay usoo dhacdo waa sida ay aaminsan yihiin dadka kasoo horjeeday farmaajo xilligaasi maantana weli fikirkaasi aaminsan kulankan ayaa yimid kadib markii uu farmaajo ku soo laabtay magaalada muqdisho jimcihii isagoo tan iyo markii looga adkaaday doorashada ku maqnaa dalka qatar oo uu deegaan ka dhigtay maxamed cabdulaahi farmaajo farmaajo ayaa si kooban uga hadlay kulankan wuxuuna sheegay in kulamo badan ay ka dhici doonaan magaalada muqdisho islamarkaana kulamadaasi looga hadli doono sidii loo joojin lahaa xasan sheekh maxamuud iyo isbeddelka dastuurka uu ku sameynayo xilligan oo ah mid saaid uu madaxweynaha uga fakarayo in waxa dantiisa ah oo keliya uu uga shaqeeyo waxaan caawa hoygiisa kulan wadatashi oo miror dhal ah kula yeelanay ku yeelanay madaxweynihii hore ee dalka mudane shariif sheekh axmed ayuu yihi maxamed cabdulaahi farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa facebookga wuxuuna intaasi kusii daray waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodaha biryahan ka taagan wax ka bedelka dastuurka waxaana hoosta ka xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda inay u baahan yihiin wadatashi ballaaran waxaan isla garanay inaan sii wadno kulamadeena iyo wadatashigeena isla markaana laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu farmaajo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey farmaajo ee sheekh shariif ayaa isku dhawaatan iyo bilihii ugu dambeeyey ee xukunka farmaajo waxaana la rumaysan yahay in xiriir joogto ah oo dhow uu ka dhexeeyey tan iyo dib u doorashadii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyadoo sheekh shariif sheekh axmed uu beddelay hemigiisa siyaasadeed isla markaana uuu arko in maxameed cabdulaahi farmaajo uu dowlad la dhisan karo halka sheekh shariif sheekh axmed uu aaminsan yahay xasan sheekh maxamuud dowladdiisa inuu wax ka soo dhisay laakiin lagu hungoobay oo ay tahay dowlad fashilantay adda waxaad ogaataa daawade in labadan mas-uul ay kulmay ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlabaanka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waa xildhibaan daa'iman ah oo weligii xildhibaan ahaanaya halka sheek shariif sheekh axmed uu ku fadhiyo kursiga beeshiisa oo uu kasoo qaatay magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabeelle xog aan la xaqiijin ayaa dhinaca kale sheegaysa in sidoo kale ay ku xiran yihiin madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee puntland saciid cabdulaahi dani أو اثناء سوين و قسوة دولة دولته فيدرة على او مالية يو حساش شق محمود واحناولي همي و سعيد عبدالله الداني انوي نقضه نقضو جمهورية جمورية فيدر على القصوة مالية لبسنا كذب و دور الشاي كدعي دون تسوومية حبيبة سياسة ماركلة يدب امي ديني شريف شق احمد محمد عبد الله فرماج سعيد عبدالله الله ايه بنكل و حاله حياة ay si cad natiijadeeda u tuseyso dadka aan aqoonin in siyaasadda ay leedahay dan joogto ah balse aysan lahayn saaxiib joogta ah qof shalay aad iska soo horjeedeen ayaad maanta si dhab ah saaxiibo u noqoneysaan qof saaxiibo aad ahedeena waad ku kala goyeysaan oo waxaad kala raacanaysaan dantiina dib ugu soo laabashada dalka ee maxamed cabdulaahi farmaajo waxay farxad weyn gelisay dad badan oo shacabka soomaaliyeed ka mid ah oo qiraya in maxamed cabdulaahi farmaajo loo darsaday gadaashiisna dalka abaar uu noqday sida ay rumaysan yihiin halka dad badan oo soomaaliyeed ay aaminsan yihiin farmaajo in magaalada muqdisho dadkeeda godob gaara uu ka galay guud ahaanna soomaaliya godob weyn uu ka galay oo ay tahay in la horgeeyo koronel shuute lana maxkamadeeyo iyaga oo ku doodaya in magaalada muqdisho qaraxyada si kas ah loo soo gelin jiray shacabka muqdisho la caburiyey isla markaana maxamed cabdulaahi farmaajo magaalada muqdisho uu yimaaday iyadoo amni ah qofka mas-uulka a askar badan aan loo ogoleyn hubkii tirada badnaa ee caasimadda la yareeyey qaraxyadii iyo madax jibiskii al-shabaab meel looga soo haray islamarkaana dowlad wada shaqeyneysa oo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda saaxiibo ay yihiin uu meesha soo galay sida ay ku qeexayaan siyaasadda maxamed cabdulaahi farmaajo lix iyo toban bilood kadib ayuu kusoo laabtay magaalada muqdisho balse dad badan oo ay xulafo ahaayeen dowladda soomaaliya ayay xilligan xilal ka hayaan kuwana bannaanka ayay ka joogaan nidaamka dowladnimada laakiin dadka ayaa ka dalbanaya farmaajo inuu u yeedho faad yaasiin xaaji daahir taliyihii hore ee nabad sugidda i sirdoonka qaranka sdosidoo kalena markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka ee maxamed cabdulaahi farmaajo xilligii buuqa uu ka taagnaa kiiskii ikraan tahliil faarax maxamed cabdulaahi farmaajo sheekh shariif sheekh axmed iyo saciid cabdulaahi dani isbahaysiga ay dhisayaan waa dhab in culays badan uu kala kulmi doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo diiday in dastuurka laga qaybgeliyo dad bannaanka ka jooga siyaasadda oo xiligan wax tala ah aan ku lahaan karin isagoo meesha ka saaray saamiilyada siyaasadda ee in muddo ah laga tuugayay inay meel isku raacaan dastuurkana la ansixiyo sidoo kale isbahaysigan waxaa qayb ka noqon doonaa sida la rajeenayo حسن علي خيري رئيس الوزارية هوري اي صوماليا كان ميدها رئيس الوزاري هاشي يقول مدد ديرا اي جمهورية فدرالك صوماليا أبواب الحوغن ايا فرماجي اي شخ شريف اي كوجران وحانا سيدو معقولة اي اي ايران رئيس الوزاري هري عمر عبد الرشيد علي شرمارك يا إيه عبد ولي قاس سيدو كلي وحا لو ييري رئيس الوزاري صوماليا إيه اما عبد ولي سيدو كلي معقولة عبد فارح شردون ساعد inuu ka mid noqdo dadka soo galaya leenkan dhinaca farmaajo iosheek shariif sheekh axmed ee mucaaradnimada horta leh xilligan looga soo horjeedo xasan sheekh maxmuud abaabuladan oo idil waxay ku soo aadayaan xili madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxmuud uu gaabiyey wadatashyadii uu la yeelan jiray saamiileyda siyaasadda uuna hadda wado dadaallo xoogan oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee xilligan dalka ka jirta in isaga looga dambeeyo uuna qaadi doono tallaabooyin taariikhi ah isagoo sheegay xafiiska inuu ka tegi doono isagoo haliyey ah oo shabaab ka adkaaday hamiyadii kalena rumeeyey sida deymihii la cafiyey e a c oo soomaaliya ay ku biirtay iyo cunaqabateyntii hubka oo soomaaliya laga qaaday sidee u aragtaa isbahaysiga hadda ay dhisayaan sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo qeybta comentiga fikirkaaga saliimka ayaad inoogu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaned